kulan odayaasha dhaqanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen cawaaqib xumida ka dhalan karta dagaalada ka socda degmada Maxaas iyo kan ka socda galbeedka gobolka Galgaduud oo ay ku tilmaameen kuwa ay wadaan dad wax magarata ah iyagoo si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha dirirta u dhaxayso. Gudoomiyaha golaha dhaqanka nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacyada dagaalamaya u diray baaq nabadeed, isagoo xusuusiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalada sokeeye, wuxuuna ku booriyey inay u soo jeestaan nabad ku wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah. Natiijada maaragtay dagaal sokeeyena waad garan kartid waxa ka imaanaya. Waa dhimasho, waa dhaawac, waa qax, waa awoon, waa asaay, intaasa ka imaan karta natiijada intaas. Marka waxaan ugu baaqayna dadkaas walaalaheenna ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatada uu dagaal leeyahay sokeeye iyo dhaxalkiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi u joojiyaan sida uu dhaqsaha badanna u joojiyaan. Wax laga helaya ma jiraan, waa sumcad xumo, waa sharaf dhac, waa aqliya adduunya daal. Dagaalkaas inay joojiyaan ku baaqaynaa. Jimaan Cumar Macalin oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah u qaataan baaqyada nabadda. Dagaalkaas ha la joojiyo, Ilaahay ayaan kelmadeenna ugu dhowaanaynaa. Waxaan qabnaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaan kaliya ku darayaa dadka Facebook-yada ku hadlaya oo shaqta faafinayo, Ilaahay ka cabsada. Facebook dad war loogu diro, xumaan loogu diro, qofna ma dilo, qofna ma nooleeyo, laakiin warkaa xun qofka laga duubayo malaa'igtuna way kaa qoraysaa, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay dowladnimo. Nabadoon Cilmi Takri Barre ayaa isna ka mid ahaa waxgaradka diray baaqa nabadeed. Waxaan idin leenahay dadkiina urin albaabka oo meesha lagu diriraa joogow, dabka bakhtiir nabad ka taliya wuxuu sheega intaasaan kusoo dhoweynaya. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaaladaasi, isagoo ku booriyey dhinacyada inay joojiyaan xabadda una soo jeestaan sidii ay nabadda uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaan codsanaynaa in colaadaas la joojiyo, dowladdana kaalin ay ka qaadato. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u diro dadka deegaankaas degan. Abaabulaa ka socda ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraad maalmahan oo dhan waa la hadlayay. Abaabulka culimmada iyo odayaasha ay wadaan, waxaan codsanaynaa in indhala'aan si toosa, in qofkii dad hadda waaba dhibanayaane, in culimmada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dadkaas diriraaya ee wax magara maaragta baaqa la yidhaahdo xabadda isku wada inay dhexda ka fariistaan. Muriid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka Muqdisho.